Soomaaliyeed ee galbeedka uu ka ganacsada waxa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska qasaarin ha iska qasaarinina wararka ugu dambeeyay ee magaalada Las Anod gudigii 33 ahaa ayaa waxa ay soo saareen go'aamo ku maamba wixii gaadiidaha ee ka imaanay dhanka Soomaaliland ee joojin wax wada shaqeyn ah aysan yeelan doonin sidoo kale ay jareen xiriirka ay la lahaayeen guud ahaan Soomaaliland barnaamijkeena ayaa ku qaadanigi doonaa sidoo kale Soomaaliland waxa ay qorsheynaysaa inay dhowr jiha ay ka soo weerarto magaalada istaraatiijiyad ay dejisay ayaa iyadana yaan helna mayar ku xigeenkii xudun waa ninka lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdulqaadir isagoo gaari qabaal ah wato ayuu ka soo goostay Soomaaliland barnaamijkeenan ayaad ku maqli doontaan muuqaalka shergarey asxaabtiinana la wadaag Mareykanka waxa isagana uu kordhiyey ciidamadii ka joogay Soomaaliya muddo hal sano ah. Aan ku bilowno guddigii 33-da ahaa ee gobollada SSC go'aamo lama filaan ah ayay soo saareen, kuwaasi oo ay kaga hadleen inay laga bilaabo 15-ka bishan aan ku jirno in wax uga imaan kara Soomaaliland inaysan jiri doonin inay xiriirkii ay ugu jareen. Sidoo kale hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka kuwa iyagana ka shaqeeya Soomaaliland dhankooda in iyagana ka bixi doonaan gobolka. Bal marka hore waxay la daawataa muuqaalka isimada iyo weliba go'aanada ay maanta ay qaateen. Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska qasaarin ha iska qasaarinina. Inta ka horreysa ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey cid waliba ha ka faa'iidaysato muddada gaaban ee ad allaale hay'addii ka imanaysa min Kismaayo ugu shisheysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baalayso dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan. Laakiin deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gebiley iyo Boorame hay'adaha fadhigoodu yahay ma iman karaan deegaanka. Alxamdulillah wasalaamu lillah summa wasalaatu wasalaamu calaa sayyidil mursaliin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliiman katsira. Halkani waa xafiiska guddiga 33-da ee SSC Khatumo ee magaalada Las Anod. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa amar ka soo baxay guddiga wuxuuna u dhigan yahay sidan soo socota ku socotaa dhammaan ciddii ay khusayso ujeeddu amar lagu joojinayo dhammaan ganacsiga ka dhexeeya SSC Khatumo iyo maamulka Soomaaliland. Markaanu aragnay duulaanka iyo dagaalka cadownimada ah ee maamulka Soomaaliland ku soo qaaday dadka iyaga iyo deegaanka iyaga SSC Khatumo iyagoo aan tixgelinaynin Islaamnimo, Soomaalinimo iyo darisnimo midnaba laga bilaabo 15-ka bisha afraad 2023-da maamulka SSC Khatumo wuxuu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyay Soomaaliland iyo SSC Khatumo. Sidaas darteed marka laga bilaabo taariikhda kor ku xusan waxaa reeban in wax ganacsi ahi nooga yimaado dhinaca maamulka Soomaaliland, sidoo kalena mid ku socda ka gudbo deegaanada SSC Khatumo. Sidoo kale laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khatumo waxaa la farayaa inay u diyaar garoobaan gudashada waajibkaas marka la gaaro taariikhda loo cayimay. Waxaan kaloo halkan ka xusuusinaynaa haddii intaasi aan kaga soo laabano go'aankooda, Soomaaliland waxa ay qorsheynaysaa in ay magaalada ay dhowr jiha ay ka soo weerarto. Jihooyinka waa 4 jiha oo intaasoo jeerna isku dayday inay ka soo weerarto, balse u suurtageli weyday kadib markii ay iska caabin aad u xoogan ay kala kulantay. SSC waxa ay la soo degeen ama ay keensadeen hub casri ah, markaana maanta waxa ay ku tijaabiyeen ay ku garaaceen Goojacad, halkaasi oo halaag iyo ba uu ka dhacay. Soomaaliland jihooyinka ay samaysatay waa dhanka bariga, dhanka galbeedka, dhanka koonfur, Maraaga,
دمان انتاس ودان ان ما تغانا ايكا صوير رتو اي رمتا عيد مادي اللي قيل لها يقاف اوهر قيل لها ين والله يا اخي داري يقاف اوهر قيل لها ين وحا ايش تميستين ان اي مدة دوام مالين او حرير اح ان اي دقال كا اي ودان الى انت اي قول ايك جاريا حدبه اساسي وحاسي ودان ويوقتها إذا أقنها مع المدى الشري إن معها درون كركنا معها قلبك وحصورة عم الكاميرويك إن لصفو قبطي كواسي ودول هابي إذا مدى إساسي ومكل لباد وإنت دقاء وسعودي لصفو قبطة قلب كاسي قول وين بي جماهيرتو أي جارين وايو إيجاب أو متغناي أح dadkii deegaanka oo kaamay oo kacay dibaasay lahayd haddana aad arkayso inay u dhaqmayaan sida dawladaha waaweyn ee adduunka oo xitaa qalab wax basaasanka loo soo diray hor laga qabanayo jawaasiis la soo diray oo maxaa ku hagay madaficiida goobaha in la qabtay iyo waxyaalo kale oo fara badan aanu imaanna ah Cabdiqaadir ee Cabdinaasir Cabdiqaadir wuxuu ahaa meel ku xigeenka xuduud nin wuxuu ahaa inta badan afka kala dagaalo SSC oo Soomaaliland ay aad u kalsoonayd isku haleeyneysay oo muqaddas barxad bulshada ay ku jirtay balse ninkaasi go'aan hoose ayuu watay waxaana uu yiri go'aankaygu waan gaaray gaari qabaal ah ayuu ka soo qaatay SRMT isla markaana maanta waxa uu ku laafiyoonayaa magaalada isaga oo wuxuu ka soo goostay sheegay in uu garab iyo gaashaan u yahay eelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkii ay dadku u xigeen ee ah dadka dulman ee dhibaatada loo geystay Cabdiqaadir waxa uu sheegay in go'aankiisa uu horay u qaatay ee ahaa in marna uusan garabkooda hoojin doonin dadka isaga la dhashay ee walaaladii maalimadii shalay waxaan ogeyn in ay golaha aqalka sare aan dhaha ee mataqaana ay guurtid ama muxuu ahaa golaha isimada ee SSC garaadada dhammaan inay shireen iyagoo mataqaana la qaatay wakiilada beesha caalamka maqal iyo muuqaal ama fogaal arag aalada zoomka kula hadlayeen caalamka isla markaasna ay ka tashadeen aayaha SSC waxaa ka soo baxay meesha ayda in ay garaadadu markala ay dalbadeen in ciidamada Soomaaliland ay xaqdarada ku joogowdo SSC iska baxaan hadii ay ka bixi waayeen inaysan dagaalkan uusan istaagi doonin sidoo kale Mareykanka waxa uu sheegay in go'aanka SSC dagaalka in la joojiyo inuu ka go'o musabbihi hadii isaga uu joojiyo dagaalkaasi uu istaagayo hadii kalena uu socono dagaalka suu ku joojin marka wuxuu ku joojinayaa in dhulkan xaqdarada uu ku yimid isaga uu lahayn doolka uu ku yimid inuu iska ka baxo haddii taas uu sameeyo dee marka ayada wixii loo baahnaa uu imaanayaa oo ah in intii la wada hadlay kadib mataqaana wada xajood sax la gaaro kadibna gowlada SSC ee mataqaana isku kumaan haddii uu sameeyo waan dee tan hadda taagan baa mataqaana dhacaysa SSC hubay sameysteen oo gooni isagoo buula imaaday ciidamo mataqaana ee beesha difaaci kara iyo kuwa weeran inta mataqaana way joogaan waa la sarfadhiyaa hub casri ah iyo mataqaana la imaadeen SSC oo hadda mataqaana ay doonayaan inay ku difaacaan qaranimadooda waa kuwan go'aamada soo saaraya maanta bil ka hor waxaa ma dhici jirin ma la dhici karin waayo waxay arkayseen taalada shuhadada wiilka isagoo calanka Soomaaliya qaatay asagoo suray wakiil mataana ciidamada Soomaaliland ay ku toogteen wakiil shacabka ee dhagaxa ay tuurayeen maantana maxaa dhacay Soomaaliland ma keeni karto wax kas ku saabsan iyada xaggeeda wax gawaari oo dhanka kaga imaanayo oo sida mucaawimo ama sida mataqanay ganacsi ma iman karo waxaayada oo dhulka ka howlgalo ma ka howlgali karaan SSC laakiin inta kale hay'adaha ka howlgalo waa la ogol yahay waa daawateen
مقالك وخريبا مطالد مسافحي أكسو دمانا إساسي عن تقرى دانكاسي كوفر بايدن مامي هبدن بيجي وحاسهرنا عدادس وحزبيقا أغلبية قولها وكيلة قولها كونغرس كهستا مريكنكا وحزبيقا ريبابلكانكا كهستي كاسوء إن إيدا مادو كسو سارة صومالي إيدا مادك جو بلسي مركالي وحاكم مدح أضيقي وما أقول شيقي إن إيدا مادا سي صومالي أنك ساركين إيها كان إكو وضام نبدي العالم لكن ومدس سندة وكلي كدبنا قيمين لغو السماين دور إنتا سي سندكا صومالي مكفا إيدا سن دونتا ميسي حال كيدا إيجوري دونتا وبرنامجي دانا دنبي أيا قوقا داري دونا وما سنتي مغلق شرقدا سحبتين أودك.